Wa salaamantihiin ku soo dhawaada kanaalka YouTube-ka ee Asam anagoo soo xiganeyna tilmaamaha nolosha Turkiga ee ay diyaarisay agaasinka guud ee waaxda socdaalka oo hoostaga wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maanta waxaan idin la wadaagaynaa arrimo la xiriira xuquuqda shaqada iyo shaqaalaha. Haddii aad shaqada bilowday aysan ka badnayn muddo hal sano ah, lagaagama baahno inaad adiga iyo shaqaalahaaga kala saxiixdaan wax kontrakta ah, balse haddii shaqada waqtigeeda uu ka badan yahay muddo hal sano ah, waa inaad kala saxiixdaan adiga iyo qofka shaqada ku siinayo kontrakta qoran. Marka la saxiixayo heshiiska shaqo, waa in si taxaddir leh loo akhriyaa qoraalka ku qoran kontraktiga, gaar ahaan meelaha muhiimadda la siinayo waxaa ka mid ah cinwaanka shaqada, goobta laga shaqaynayo, mushaarka shaqada, iyo waxyaabaha la halmaala. Waxaa sidoo kale laga maarmaan ah inaad haysato koobi ka mid ah kontraktiga. Xilliga tijaabada shaqada ugu badnaan waa 2 bilood. Inta muddadaas lagu guda jirana, shaqasiyaha wuxuu ku qasban yahay inuu bixiyo mushaarka iyo caymiska qofka shaqaalaha ah. Xuquuqda gaarka ah ee la xiriira shaqada waxaa ka mid ah waxyaabahan soo socda: shaqada gudashadeeda qofna laguma takoori karo arrimo la xiriira af, diin, nasab, midab, rag iyo dumarnimo, madab, iyo sidoo kale madhab gaar ah, iyo weliba aragtida siyaasadeed iyo aragtida nolosha ee falsafada ah. Qofna shaqada kuguma qasbi karo. Qofka shaqada bixiyo si la mid ah shaqaalaha kale ayuu ugu qasban yahay inuu bixiyo caymiska shaqo. Xooggiina aad ku shaqaysateen, qarashka aad ku mutaysateen qofka shaqa bixiyuhu wuxuu ku qasban yahay inuu u bixiyo sida ay tahay. Haddii uu bixin waayena, adinkoo dacwoonaya ayaad xaqiina ka qaadan kartaan. Shaqa bixiyuhu idinkama hor istaagi karo fasaxyadiina sanadlaha ah. Sidoo kale, asbuuciiba waa inuu idin siiyaa ugu yaraan 24 saac oo isku xiran. Shaqa bixiyuhu wuxuu ku qasban yahay inuu sameeyo wax kasta oo uu ku taxqiijin karo badqabtiina inta aad ku guda jirtaan shaqada. Waxaad xaq u leedihiin inaad hubin ka noqon kartaan ururada shaqada ee aad doonaysaan, iyadoo ay meesha ku jirto in hore laysugu soo sheego ayaa shaqo bixiyuhu iyo adiguba waxaad xaq u leedihiin inaad kansali kartaan heshiiska shaqo ee idinka dhexeeyo. Haddii shaqo bixiyuhu uu kansalo heshiiska shaqo ama adigoo xaq leh aad kansasho, waxaad xaq u leedahay inaad dalbato magdhowga shaqada. Haddii heshiiska shaqo bixiyuhu uu joojiyey qaab shaqo bixiyuhu uu xaq leeyahay, waxa magdhow ah xaq uma lihid. Si aad u hesho macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan goorta iyo xilliga aad gardarnaan karto, waxaad wici kartaa khadka tooska ah ee loo yaqaano 1177 ee Wasaaradda Qoyska, Shaqada iyo Adeegyada Bulshada, ama boogo website-ka aile.vechalishma.gov.tr. Dalka Turkiga waxaa jiro shaqooyin gaar ah oo ajnabiga mamnuuc ka ah. Si aad u ogaato macluumaad dheeri ah oo ku saabsan arrintan ama shaqooyinkan aan la ogolayn ajaanibta, waxaad boogan kartaa isla website-ka aile.vechalishma.gov.tr. Waqtiga shaqada rasmiga ee buuxda asbuuci waa 4 iyo 45 saacadood. Haddii aad asbuuci shaqayso waqti gaaraya 45 saacadood, waxaad xaq u leedahay mushaarka ugu yar ee dalka, kaas oo si sanadle ah loo qoondeeyo. Haddii aad asbuuci shaqayso wax ka badan 45 saacadood, shaqo bixiyahaagu wuxuu ku qasban yahay inuu ku siiyo laaka dheeri ah mushaarka ugu yar ee qofka uu ku shaqayn karo. Inta aad shaqaynayso, waxaad haysataa ogolaansho fasaxyo oo kala duwan. Sida shaqaale kasta, adinkana sidoo kale fasaxaaga sanadlaha ah waxaa ilaaliya xeerarka waddanka u yaalo. Laga bilaabo waqtiga aad dhammaysatid muddo hal sano ah, waxaad helaysaa fasaxaaga shaqada ah. Waxaad xaq u leedahay fasax sanadeed. Muddadan sidoo kale waxaa ku jira muddada tijaabada ah ee 2 bilood ahaa. Sidoo kale, muddada fasaxa ee sanadlaha ee aad haysato way ku kala duwanaan karaan iyadoo ay ku xiran tahay waqtiga, goobta, iyo dadka aad la shaqaynayso. Haddii aad shaqaysay inta u dhexayso 1 ilaa 5 sano, waxaad taq u yeelinaysaa muddo 14 maalmood ah sanadkii.
Haddii aad shaqaysay inta u dhaxaysa 5 ilaa 15 saacadood, waxaad hag u yeelinaysaa 20 maalmood oo fasax ah sanadkii. Haddii aad shaqaysay wax ka badan 15 sano, waxaad hag u yeelinaysaa muddo 26 maalmood ah oo fasax ah sanadkii. Haddii aad ka tagto adigoo isticmaalin fasax sanadlahaaga ah, loo shaqeeyuhu wuxuu ku qasbin yahay inuu ku siiyo adeega ama khidmada u dhiganta muddada fasaxaaga. Fasax sanadeedka ka sokow, waxaad hag u leedahay nasasho dheeraad ah inta lagu guda jiro gudashada shaqada. Shaqooyinka 4 saa ama ka yar, waxaad hag u leedahay inaad hesho nasasho 14 daqiiqo ah. Wixii ka badan 4 saacadood ilaa 7 iyo bar saacadood, waxaad hag u leedahay nusa saac oo nasasho ah. Shaqooyinka ka badan 7 saac iyo bar, waxaad hag u yeelinaysaa inaad hesho nasasho 1 saac ah. Shuruucda waxay shaqaalaha siinayaan fasaxyo marmarsiinyo wata. Waxaad haysataa 3 maalmood oo udurdaar ah haddii aad guursato ama yeelinayso canug aad korsato. Haddii waalidiintaada, saygaada, walaalahaaga ama qof reerkaaga ka mid ah uu geeriyoodo, sidoo kale waxaad helaysaa 3 maalmood oo fasax ah. 5 maalmood ayaad helaysaa haddii xaaskaagu ay dhasho. Sida dhammaan qaybaha kale ee bulshada, ragga iyo dumarka waxay leeyihiin xuquuq shaqo oo siman. Loo shaqeeyuhu hablaha kuma samayn karo midab kala soo, mushaar dhimis iyo dhagan xumo. Shaqaalaha haweenka ahi waxay leeyihiin xoogaa xuquuq dheeraad ah oo ay ka helaan xeerarka guud ee waddanka. Haweenka xilliyada habeenkii shaqeeya laguma shaqeyn karo wax ka badan 7 saac iyo bar. Haddii aad shaqeynayso xilli habeen ah, shaqo bixiyuhu wuxuu ku qasban yahay inuu gurigaada kugu simo. Haddii aad xaamilo tahay oo aad caruur naas nuujinayso, waa mamnuuc inaad shaqeyso xilliyada habeenkii. Haddii aad xaamilo tahay, waxaad xaq u leedahay 16 asbuuc, 8 asbuuc oo dhalmada ka hor ah iyo 8 asbuuc oo dhalmada ka dib ah. Haddii aad anug naas nuujinayso, maalintii waxaad xaq u leedahay 1 saac iyo bar. Goorta aad qaadanayso iyo xilliga aad ku aadisinayso muddadaas adiga ayay kugu xiran tahay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina barnaamijyadeena. Halkaas oo aan idinkula wadaagno hadba wixii soo kordha, nagu xirnow. Mahadsanidiin.